قبيلي ستاتا أنا الشيخ شريف قبيلكم التاجر سني مكو تاجر سني لكن هداب إليه هين الشيخ شريف قبيلة كودة تاع وقبيلي ستاتا حي وحان إذن حاسوسنا يا أني نينك بارلبان كولها شعب كيقوم تلو سمطة أني أنا لا مركا ناك ورسنجلي على تهرتي أنا حي هرت أبقى لك سجود نا على ذهرتي مركي أنا حي أنا الصمدة إيتا على بار لبانك قلها الشعبك كرسي اللي يقوم تلايالو صابنتي كرسي اللي يقوم تلو نيكا كفر ليو وأنا ورسن ستار أنا وحانا قبر ورسن ستار وأنا عبد الله ورسنجلي أنا وحانا قبر عبد الله ورسنجلي وأنا مها عسى أنا هو يدي ومها عسى كاسن قبيل كو قادر لهاي وابتغي انت دهان مدح كو قادر هدا قبيل وضو شيخ شريف مبدا ايغا كوتا لين دلك سما تبخي كرو وايي وا امن سنه اني وهذه امسيت ادي كو تالا لكن حدا ايلهدحي الا و الا قبيله كوتا وا كوتا هدان اسغا ودان لهين يان ودان لها ما شاشيكل كالا نقول لها ما تبقى فولا نقول لها ما حان نقول لها هذا كويديها ماذا حبيني تلقى كوباهن تلقى كوباهن سلام الله عليكم صاحي بدي يقول حرمير بوجوكتان وقت بودين توانا كسانا يعني لاي هاي سودو بعد هدي أتقو عطوب تا يوتيوب جانال كيك زون فاميلي سمسكراب كي إسار أو شرطي لايك تي كومنت تيغان وحاقاقا هدي أظهري إلي جوكتان عسي شرفا إغا مضون تهي مقال كلاي سار وشير غري اصحاب تاع دلو ده ما انت وحا ربا وحا اوصونا نقضينا انك هادلو وحا ايغا بدسين شيخ شريف وحا كو تاجيري قبيل شيخ شريف قبيلة كو تاجيري قبيل قبيلة اذن كدومي هل كاس لابتا اللا اذن بوقت قبيل اذن كدومي واذن كعرري انت اذن شيخ شريف قبيلة كو تاجيري اذن ايدي هنا وحا إويديسان مبدأ الشيخ شريف أنكو تاغيري إنا إويديسينا فقرح بطن مبدأ الشيخ شريف أنكو تاغيري إن أد إويديسين أقرح بطن أنا سيدي شيغا الشيخ شريف دالكو فراها كبحي لور سكر أو كنتن دولار سي مريسو ee balad ee baadiyada dadkii Soomaaliyeed ee baahi u baabaayaan ee qaar xoolii ka dhamaanayaan ee dollarka sicirkiisa kacay la dhahay raashinka cirku isku talal dhahay ee Ilaahay dalka asiga gacanta ugu riday loorki sokorahay ee kontoki dollar joogay dadkii xilligaas joogay waa beenta waa idhi kartin farxiyo been sheego idhi kartaa been sheega loorki sokorahay ee kontanka dollar joogay wuxuu ka dhigay $9 taajir ee faqir ba sokorta halawada gatuuray hadartan waxa aragtay markii ramadaan tala gaaro afur walaalkaaga afur hebelowgaaga ciidsi dadka danyarta ah hebelow waxa sa aragtan aniga waxaan aaminsanahay mabda'a aniga aaminsanahay wuxuu yahay sheekh shariif haduu dalka madaxweyne ka ahaan laha shariif waya haduu dalka madaxweyne ka ahaan laha afur walaalkaagana looma baahneen dawladda wax afurin lahayd agoontana dawladda ciidsin lahayd darbujiifkan dawladda ciidsin lahayd sababta u dhahma ka siisin شيخ شريف تلقو علاد كجرو هترتا مقالة مقدشو عادي أجوغنا مقالة مقدشو عادي أجوغنا ما انت دقمو كعان دولتكو مجرتو لحكر ما جرتو دقمو يكي مقالة مقدشو دقمو كعان دولتكو مجرتو لحكر ما جرتو رونتا اسكو شاكنا شيخ شريف asoo dagaal ku jiro oo dadkiina samada bixinaya asoo dagaal ku jiro
oo subax salaada hadoo dukado difaaca difaaca inuu aado ee u qorsheysan tahay oo dadkiisana samata bixinayo uu dhahayay baabada loo garaacaa la dhahayay kaarkan qabso raashin dhammaystiran soo doono war wax kale iska dhaaf sheekh shariif xilliguu madaxweynaha ahay dadaa taajiray haddaa been sheega beena sheegayso dhihi kartiin hay-addan dhihi jiray DRC ma ahayd magaceedii oo dadka lacag siin jirtay war waxaa jiri jireen hay-ado kala nuuca balka war kaar raashin dhammaystirana lagu keenay kaarna waxaa lagu yiri $200 doono bisha hadday dhammaato $200 oo aadan shaqaynin oo aad ilmahaaga haysatay oo aad owlaadaada kale cisho haysay oo aad gurigaaga aad dhex fadhiisay bisha markay gaw tiraahdo adiga iyo xalimooyinka xaafadda iyo wixii 4 faaraxo israaci kartiin home kresta xarunta hay-adda iska xaadiriya kaararkiina taagta $200 hirig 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 soo dhaxda tee laga helaa iidaankiina waa lagu soo siiyey hadda lacagtan waa lagu siiyey iidaan waa lagu imaaday kaara lagu siiyey waxaa lagu yiri raashin dhammaystiran kartoomo macmacaan adduunka kaala iska arag ma waxaasaa aragteen soomaaliye ma waxaasaa aragteen waxaas maa il saarteen adoo iska socota hadda gaari iska yeelaa mugaasna qarax maba qabinba qaraxa hadda iska yeeraaya iyo jidiidkan xirxiran wax jid la yiraaho naga xiraamaba jirinba jidku isku furfurnaayeen kasoo gudub dalkan sheekh shariif u baahan yahay sheekh shariif hadduu madaxweyne ka noqdo dalkan masaakiina la caawina qof shacabuu tiraa danba ma jirayso wax walba asaasa mata bixinayo wax walbo asaasa mata bixinayo aniga mabda aaminsanaa waay tan qabiilka u gudba tan qabiilka aan mid idinka leeyahay waxaa dhahdeen farxiyo sheekh shariif waxay ku taageerayso waa harti abgaalnimo ani xasan sheekh ma necbani waa adeerka waa nin abgaal cismaano xasan calkeer ma necbani waa nin curudka hawiye ah haddana bahabar ceena ah cabdiraxmaan cabdishakuur ma necbani waa nin hiraaba aniga naag curudka hiraabaha oo mudulooda cabdikariin guuleed ma necbani ninkii kaleetooda isagane ma necbani musharaxiinta sheekh shariif la tartamayaan mid aan necbahay ma jiro laakiin mabdaooda ma taageersani mabdaooda ma taageersani tan qabiilka rabo inaan wax idinka dhaho yaa tan qabiilka aan wax idinkaga dhahay waxay tahay sheekh shariif waxaa ku wadataa harta abgaalnimo dhahdeen maho qabiilaa ku wadataa aa dhahdeen okay harta abgaalnimo markii laga soo gudbo aniga xildhibaankayga ee baarlamaanka igu matalo kursiga aniga farxiya ahaan naag warsan istaaro cumri cabdallah ahay kursi aan leeyahay sumadaan leeyahay sumadeeda ninka ku fadhiyo madaxweynenimu rabaa waa musharax madaxweyne cabdiqaadir cusuble warsingeli markii laga soo gudbo cabdiqaadir cusubleh waa nin cabdalla warsingeliya oo maxaa casaa anigana waxaan ahay naag cabdalla warsingeliya oo hooyadeed maxaa casa taha ayadana golay ah cabdalla warsingeliya isku dhalaha ah haddana cusubla ma taayiirsani qabiil haddoo i wado cusublaan qabiil ku qaadan lahaa inta warsingelinimo kaso ka maro aa cabdalla warsingelinimo madaxa ugu qaadan lahaa meeshaan qabiil ma yaal adeeryaal waxaa qalbigiina ka saartiin sheekada la yidhaahdo farxiyo waa qabiilee wax ku wataa haddaa ay aragtaan naceb abgaala idinku dhaco iska dhaqa farxiyo ilaaha abgaal ka dhaliyey idinku bedeli ma kartiin qofkaa wato maanta haddaan dani taageero waxay ii rabtiin miya farxiyo qabiiliista maaha maasha allah ii rabtiin laakiin markaa adeerkay aa taageero waxay leedihin qabiiliistaa tah waxaan kusoo gabagabaynaa
وداعد وانا دور اسلام دلكنا اساد جنكرا كدير الدولار كي ودان دلكنا الشيخ شريف ودايا وكما ستين داو شدو مقالك اداوتين هدي ادكو عصوب تهاي يوتيوب سبسكرايب تسكرايب شيرت لايك تكومنتي وحقاقا هدي اهوري لجوكتنا مقالك لايك سار او شير قري سيدتك فكرك قلطان ايقا امسن وقارو والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.